waxaan ku sugannahay magaalada tan kaahira ee caasimada dalka maser waxaan ad anigu kamid ahaa wafuud ka kala socotay warbaahinta dowladaha laysku yiraahdo jaamacatul carab oo soomaaliya ay ku jirto oo halkan inooga socda howlo la xirhiira dhinaca tabinta warbaahineed marka laga hadlayo warbahiaa e e, wadamada islaamka qaababka e, dhinaca arimaha biniaadinimada iyo e, maaragta ay e, diirada u saari karayaan iyo e, amniga iyo e, nabada isdhexgalka bulshada ayaan halkan u joogna e, awak ka, waanasii socon doon inshaalla ilaa iyo e, todobaadkan e, dhinac kale xuseen dalkan maser runtii waa dal maaragtay wa ma bulshadiisu ay tahay bulsho xadaari ah ayna ku nool yihiin dadweyne aada u fara badan oo dunida ka kale yomid soomaalia ay ku jirto soomaalida marka aan fiirino inta aan joogay maalimahan caasimada maser ee qaaxira inta badan waxaad arkeysaa bulshada soomaaliyeed ee wadankan ku dhaqan <coughs> in dareenkooda uu yahay mid ku qotomo amaba ku wajahan xaaladda imika e e ka jirta ee dalkooda hooye ee soomaaliya shaqhsiyaadka aada is aragtaan amaba kula soo xidhiirha e waxyaabaha ugu horeeya ay e ku weydiinayaan maxmed ayaa e la xidhiira xaalada imika uu ku sugan yahay dalka soomaaliya ha noqoto dhinacyada siyaasada amniga iyo dhaqaalaha iyo nolosha bulshada tan ugu weyn waxaay tahay gulufka imika kasocda dalka somaalia gulaha military oo ay gaareen ciidanka qalabka sida ee soomaalia e runtii e qaar kamida bulshada soomaaliyeed oo halkan ku dhaqan oo siyaabo kala duwan noola soo xiriiray waxyaabaha badi ay ku weydiinayaan ayaa ku qotoma xaalka dalka soomaaliya uu marayo dabcan eh, inkastoo ay ku nool yihiin dal

xaalada dalka howlgalada militar mudooyinka socday oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya e, mudane xasan sheih maxamuud iyadoo guulahaasina mracidamada e, alaba e, e, si soomaalia ay goor sii horeysayba ay e, ku guuleysteen in khawaarijtu ay e, ka xoreeyaan deegaano badan sida hirshabeele e, galmudug ygoobo kale oo imika dhaqdhaaaq ka socdo sida koonfur galbeed oo kaleento iyo jubbaland oo iyana e, ka soconayaan wararki ugu danbeeyay aanu maarata halkaa ka helayno inajiraan abaabulo ciidan oo ka dhana in weji kale oo howlgal iakaka bilodo marka aad iyo aada marka dareenkooda soomaalidu aada buu ugu wajahan yahay xuseen arrimaha soomaaliya waan uga xog waranay runtii shaksiyan dad badan oo maaragtay halkan ku dhaqan oo qaarnala soo xidhiiday ayaa jira su-aalo badan inaga weydiinaya xaaladda soomaaliya waan u sheegnay

soomaalida aynu dhex gelno

oo soomaalidana ay ku jirto runtii soomaalida halkan ku dhaan hab ahaa dhalinyarada ardada ah dareenkooda aada buu u sareeya waxay rajo ka qabaan in waxyaabaha ay baranayaan dalkooda mar un ay ku celiyaan taasina waaa maxmed ay ku dareensiineysa in maarataay wax badan kaa weydiinayaan hada marxalada dalka marhayo wata marka aada baad u mahadsan tahay waxalaala wixii macluumaad ee la xiriirada nolosha soomaalida ku dhaqan wadanka masar inta aynu joogno usoo gudbin doonaa bulshada